waayeelka wax garadka odayaasha guurtida iyo haldoorka beesha bihina carraale iyo bahwadaagtooda oo isaga kala yimid deegaanada gobolka Sanaag iyo Sool ayaa maalintii shalay degmada Fiqufuliye ka shaaciyay in 25ka bisha tobnaad 2022 ay u asteeyeen Cali Masaarka Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali oo hore beesha u shaaciyeen inay u doorteen caaqilka hoggaaminaya beeshaasi waxana ay sidoo kale guurtidan iyo odayaashani ay madax dhaqameedka beelaha dega gobolka Sanaag iyo Sool iyo waliba mas'uuliyiinta maamulka gobolka ugu baaqeen inay ka soo qayb galaan maalinta Cali Masaarka loo asteeyay iyagoo sidoo kalena garaad Saleeban Garaad Maxamed ugu baaqay inuu ka soo qayb galo Cali Masaarka maadaama uu yahay hoggaanka guud ee beelaha koonfurta gobolka Sanaag iyo Sool. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyay qaar ka mid ah guurtidii iyo waxgaradkii kale ee munaasabadaasi shaacintay isugu yimi. Caaqilnimada baadhiga bihina carraale waxay ku timaadaa doorasho. Hore waxaa loo doortay Caaqil Faarax iyo Caaqil Maxamed oo lagu doortay kalsooni beesha ku qabtay. Maantana waxaa halka taagan 150 nin oo ah dadkii ay ka go'aysay qorweyntii iyo guurtidii iyo waxgaradkii baadhiga bihin carraale. Waxaana ujeeddadu halkani ay tahay inaanu dadka u sheegno maalinta Cali Masaarku waa 25 bisha la yiraahdo Oktoobar ku caara shubi doono caaqilka ka soo qayb gal wanaagsan. Aan shaacinayno waqtigii lagu Cali Masaarayay caaqil Maxamed Cabdiraxmaan waxaad maqfilayaa war indhaadhaama. Beeshii dhammaanteed odayaashii waxgaradkii guurtidii dhammaanteed ay isugu yimaadeen iyadoo la rabo in lagu Cali Masaaro bisha tobnaad 25-keeda Fiqufuliye. Waayeelkii waa dhan yahay waxaa lagu caana shubayaa taariikhda laga soo sheekeeyay oo bisha Oktoobar 25-keeda waxaa lagu caana shubayaa Maxamed Cabdiraxmaan Cali Xaad Saciid oo caaqil noqdo. In badan baanu arrintaa ka shaqaynaynay, in badan baanu eegnay, ciddadaanu fadhnay, caaqilkii waa naga dhintay, noogu dambeeyey. Waxaanu wariyaa dadka wadi kara diin iyo dadnimaba. Bishan kowda maanta 25-ka maalintay tahay waa casuumadii Maxamed Cabdiraxmaan Cali Saciid Xasan oo Cali Masaarkiisi ay tahay loo doortay aanu isdooran isagiyo loo doortay dadkuna gartay inuu yacni hoggaanka koowaad ee reerka kasoo la igbanayo ee laga soo gelayo uu yahay ilinkana laga soo gelayaa ilinkaa weeye. Waxaan ogeysiinayaa dhammaan dhan kastee jiraanba bisha 25-keeda oo maanta ay koob tahay 24 hadhay in lagu dooran doono Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan Cali Saciid oo ah nabadoonkii hoggaamin doona beesha bihina carraale dhammaan iyo beelaha kaleo dalka dariskaaba. Warkii dee raggii horaa yimi Soomaalidu waxay tirada war indhaadhaama ragga halka ka muuqda nin waliba waa arkaa dumar kuma jiro oo caruuro kuma jiraan. Caaqilna waxaa doorta waayeel iyo rag waxgarada. Deriska wax loo sheegayaa inay ka soo qayb galaan, tolka wax loo sheegayaa meel ay joogaanba in laga soo qayb gala. Ilshini ka xijaaban, ilaadni ka xijaaban, wuxuun ba ilow naga xijaab. Ilaahu saasaanu kaa barin. Caaqilku kii jira ha noqdo, kii jira ha noqdo, kii taliya ha noqdo. Caaqil Maxamed Cabdiraxmaan Cali Saciid oo aanu hore u dooranay ayaanu shaacireynaa muddadii Cali Masaarka oo ku asteysan bisha 25-keeda. Beelaha nagu xeeran oo dhan madax dhaqameedkooda waa casuunay. Dhammaan maamulka gobolka Sanaag dhammaan waa casuun. Waxaan idiin sheegaynaa oo u sheegaynaa intaasoo beela ah dadkii waayeelkii beesha, raggarboodkii, raggii talin jiray, siyaasiyiintii, culimmadii inay halkan maanta ku dhan tahay. Waxaan markaa idinka codsanaynaa si aad iyo aad xushmad u leh bisha 25-keeda, bisha tobnaad oo maanta 25-keeda in looga soo qayb galo inta gobol aanu sheegnay. Waxaan aniguna taakiidinayaa oo aan runtii adkaynayaa
إن مالين تاشن يلواتن كبيشو طبناد يلواتو كنكوب يلواتن لغو عانو شوبي دونا عاقل محمد عبد الرحمن علي حاج سعيد سيدا درتيد إنا كسو غيب غلان بيلاها درسكا مامولكا يردامان بيلوين تا دول بحانتي وحنو كوعد سانينا وانو كوعد سنة إنا نغلا سو غيب غلان حفلة دا عانو شوبكا إنتا سينوا إنتا وحن يغن هالكا نغو دعيني لبادي مرحوم عاقل كان كوهرهي عاقل فارح محمد جبريل يا عاقل محمد فارح محمد جبريل ورنهانتي أها لبهو غان او تاريخ لغران كرو او غران او غتيغ بيشتن يو بيلاها نلدرسك أهبا عانا شبكا مركا عان راعيو وحاكا سوقيب جيلي دونا وفقو فردق مدى فقو فريكو معسومان ومدى انت وحي سو غاري كرا وحريرها نغحيغة gobolka haday tahay deriska hareeraha naga xiga haday tahay culimada uudaanka haday tahay soo gobolka sool haday tahay waxay ku macsuuman yihiin umada inta leeg oo aan sheegay waxay ku macsuuman yihiin degmada fuqufuliye waana lagu soo dhaweynaya waxay badka u taagan yihiin kana mideysan yihiin caaqilka la magacaabay caaqilka cusub maxamed abdirahmaan ali haaji waxa la doortay maxamed abdirahmaan كودي بشي سيديرات لباكوني يكوية لباتنكي وحنا اللشاعية صدح دي بشي سيديرات وعاقل لحشي او لدورتي او لوحشي انو هقاميو كودون كانو هايو بيلوين تبين عرالي يباه وداكتين إلا قشاعيو عاقل محمد عبد الرحمن علي حاج سعيد سيدهرو الله شاقي او عاقل كيباشو صوت دورتي aanu u yahay oo aan ugu ducaynay una garanay oo aan ahayn caaqil isagu istoortay caaqil salku doortay u yahay een waxaan isla garanay caaqilka ayaan isla garanay waana ugu ducaynay waxaan ugu garanay waa nin marka horeeya nin weeye sharciiga islaamka dadka ku maamulaya waa nin dabeecad ku maamulaya waa nin deeq ku maamulaya waxaan u leenahay sharci ilaah uu naga hay khayr ilaah uu nas بالبلبل بالجولاد الله نجيت شاحلك الله دور سنة إلهي وحنا برينك في حلك يسكت صباحا إن إلهي كديا عاقل محمد عبد الرحمن علي حاكي سعيد أنت يا إما غير وش لوك ثورة ودورت ما أنت أنا وحلا العامين يعني كشو بيشي بلا وحنا وش يجينا بيشا أكتوبر أكتوبر عشان يلا بطن كذا عشومدا وحنا نقول باغينا إن سوق فيليا كسوق غير قال هجان كعاقل كمحمد عبد الرحمن علي سعيد وإنه كعانا شو بينه بيش الشن يلا باتن كذا أكتوبر ما ملك جبل ك بيلها هريرها النجاح جا ما ملك جبل كصال لما وحكوا عشوميهين تجمد فوق فيليا الشن يلا باتن كبيش عاقل كوانو دورناي دمان وانو دورناي een waa la isku raacay dhamaan maxamed abd alrahman oo waxaanu leenahay inta bacad ka taagan aday ku taaganta xilkaaga ay taaganta insha allah wadna ki ka soo baxay noqo een dhamaan waxaan u sheegaynaa aanu darasiyada nahayna in ay ka soo qayb galaan misha muddo la cayimay la sheegay in badan baa lagu xilcelinayo la lahaa tilmaanta la silmaamay bisha 28 oktoobar insha allah ilaahay waxaanu uga baryaynaa hawsha loo doortay oo loo idmaday in allah u fududeeyo ka rabnaa nabadoonkii aad nala doorateen meela joogtaan ba sool iyo sanaag dhamaantiin qaybihiina kala duwan ama wasaaradaha ama bala saabka ku xigeen samayrada qaybaha kala duwan dhamaantood waxaanu idinku macsuunay degmada fuqufule hadii ilaahaydan ka dhigo bisha oktoobar 25 caaqil maxamed abdirahmaan cali xaaj saciid oo beeshu hore isula qaadatay maanta waxaanu halkan isugu nimi caana shubki caaqilka inaanu mudeyno muddadana sidaa hore loo soo sheegay waa 25 bisha tobnaad hadii la haydmo kale u sheegayaa beelaha gobolka sanaag iyo gobolka sool dhammaan bari iyo galbeed meel kasta beelaha deriska waxaanu u sheegaynaa inay ku casuuman yihiin gobolka degmada fuqufuliye taariikhda aanu sheegnay anagu waxaanu ka nimi orboogays waxaanu u nimi shaacinta عاقل محمد عبد الرحمن أو لغو عانا شوبي دونو شان يلاباتنك أكتوبر تقمد فقوف لي وحانو لان هاي ترسيادا يا ماموالادا يا وحقاردك
iyo intii wax maamusha inay soo ajiibaan waxaanu keenay maxamed abdirahmaan al haaji saciid waxaanu rabnay inuu waxaanu ka dhiganay aqalkeenii saddexaad waxaanu garanay inuu yahay ninka kaliye ee marka aynu garanay inuu hawsha aynu noo qaban karo aynu ku aamini karno dadkoo dhan waa la macsuumay aad iyo aad iyo aad baan ugu boorinayaa in laga soo qayb galo halka maanta laga shaacinayaa caleema saarkii caaqil maxamed cabdiraxmaan cali xaaji saciid oo ay beeshu dooratay dhammaan waxaan ku soo dhoweynaynaa dadka hareeraha naga xiga inay ka soo qayb galaan halkan maanta u taagannahay oo ah degmada fuqufuliye shaacintii caaqil maxamed cabdiraxmaan cali xaaji saciid oo ku beegan bisha Oktoobar 25-keeda cabdiraxmaan nisar saab tv cergabo